إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت عيد البان واي جريون إساء وحامان تمقالة مقدشة كو جريو دي اللاو نحرسته قدوميه هوره بحلبان كفر الكسماليا برفاسور محمد شيخ عثمان جواري ومدو نلابة جهلا حلقاسي قدوميه هقولها شعب كسو قبطيا جريدا اللاو نحرسته محمد عثمان جواري وحور باهين تاقارو حقيجيي قار كميدا اهل ديسا حلبانا دي اولاسو شقيي او شاقين جواري مدوين كي دنبه او حانون سنا او نكو جيريو دي حانون كاسي درتيسا مسؤولين كاترسانون دترا كسومالي او غوهر ريو قدوميها امين كتلادا حيا ان برف ان شاقادن مدوبي يمدو حينها سومالي الرئيس الوزارة هيو قودهان ان حلبانا دي اولاسو شقيي مدادا دير ايا تعسيد تيرانيا اللي وحيها ودا امريانا يقول نغو تعسيي قيري داسي كتميد برفصور جواري شعب كصوماليات قارهان إهل لذيسا محمد شيخ عثمان جواري ايا حد وحاو جري مركة او قيريون دا ديسا تضباطن ايو ساقال سنجير وحاونو لو مرسون نقضي قدوميا برلمان كصوماليا وحاسيد وكالي او قبتي حلال كالدوان حد با حالكان وحاين كوكسو قدبين دونا تاريخ ديسا كوبان اللاو نحرستي برفصور جواري محمد شيخ عثمان جواري waxa uu 7 bishii December sanadkii 1945 ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose dhinaca kale professor Jawari waxa uu soo noqday ama uu tacliinta sare uu sanadka markuu ahaa 1982 uu ka qalin jibiyay kulliyadda qaanuunka ee jaamacadda umada Soomaali isagoo xilligaasi ان هرمود اون نقضي سماركا ناقاتي شهادة دا معلم نيمو اي لغاد دا انجريسكا اي دبلوماسي اي واسيد وكالي شهادة دبلوما دا شرعيقا اسلام كا بس جواري ايا قرانكا كريمكا اي دوكسيقا دا حابا كوحا او كوبرتاي مقالة دا افقوية او كسو بربارية دينا عاكالي شاقادا مركان ايقنو تاريخ ديسا نانكا شاقادا وحوليال كلا دوان كسو قبتاي دولة دي ميريتريغا سمالي ساقو اغاسيما قود حوغاية جوكتاي وزير با كسو نقضي وسارة دا دورة وحا وصو نقضي وزير كي وسارة دا قاديد كا دول كي عير كا وليبا وسارة دا شاقادا اي ارمها برشادا ايو صو نقضي حيليغي برسمات كي دولة دي كعان كا دينا عاكالي وحا وصنات كي كون ساقال بقول يو تدباتن كي قدو مية كسو نقضي كوح دياري سايو شرعيغا شاقادا اي دالكا سوماليا شرعيغا سي او لغا قولها ديبو حبين تا مالين تا شاقالها اي قيمين تا حرف ليه سوماليا دا قد ديگاني وحا وحيرك شرعيغا شاقالها سومالي وافجي حقوق دا شاقالها اي عالميغا وحا ونا كمي داها رقي قري ان شرعيغا شاقالها سوماليا دا محمد شيخ عثمان جوال الله نحرس تيمانتي قريودي وحا كلاو شاقوين انا عارمها بلشدا كسو قبتاي dalka Norway oo uu ku noolaa intii burburka dalka Soomaaliya ku jiray markii dawladdi dhexe ee burburtay 1990kii professor Jawari waxa uu galay siyaasiyiintii ka baxay dalka ee ku noolaa halkaasii dalka Norway gaar ahaan qaarada Yurub dhinaca kale waxa uu kaalin labaax leh ka soo qaatay oo lagu xasuusan doona in dhamaystirka dastuurka Soomaaliya waxauna bishii May sanadkii 2008 ilaa bishii December sanadkii 2010kii la taliya dhinaca dastuurka samaynta u ahaa xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya weliba waxa uu aad ula shaqeynayay hay'addii qaramada midoobay ee UNDP wuxuu intaasi kadib noqday gudoomiyaha guddiga khubarada dastuurka kadib dib u eegistii lagu sameeyay qabyo qoraalka dastuurka iyo diyaarinta dastuurka si loo ansixiyo professor Jawari waxyaabaha lagu xasuusan doona ayaa qayb ka ah in waxyaabihii ugu soo maray qorista iyo habaynta dastuurka hadda lagu dhaqmayo ee ku meel gaarka oo 4 ka mid ah cutubidiisa baarlamaanka Soomaaliya ay horantii sanadkan ee meel mariyeen dastuurkaasi oo gudoomiyaha Jawari oo kaalin libaax la kasoo qaatay in habeyntiisa dib u dhis ee dib u qoristiisa iyo sidoo kale inuu qayb ka ahaa in dastuurkaasi Soomaaliya ay yeelato markii dawladdii dhexe militariga dalka Soomaaliya ka burburtay Maxamed Shimcin Cismaan Jawari waxa uu ku hadlayay luqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo luqadda Norwegian oo dhalashada Norwegian uu heystay professor Jawari waxa uu soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu nasiib u yeeshay inuu gudoomiye u noqdo baarlamaankii ugu horeeyay burburkii kadib ee dowlad rasmi ah Soomaaliya ay yeelato waana sanadkii 2012kii oo dowladdii uu hoggaaminayay
مدحنا الشيخ محمود بارلمان كي لغو صدر تاي مركي دولد دي كميل غار كاهيد شير الشريف شي أحمد اي دورشا كو قبط تاي مقدشو غارهان اسكول بلوزيا وحا او نغضي ان او اوتر تماي ان حلك قدوميها قولها شعبك بارلمان كفتراك سمالي ما دام او كميدها حلبانا دا قولها شعبك وحا او نافينك بارلمان كسماليا او لسو شقين اي مدداسي sidoo kale mar labaad ayaa waxa suurto gal u noqotay in doorashadii dhacday 2017kii dawladdii uu hoggaaminayay ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku guuleystay ee gudoomiyaha golaha shacabka ama afayeenka golaha aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana muddadaasi uu ka soo shaqeeyay wax badan oo dhanka dastuurka iyo shuruucda kala duwaneed ee baarlamaanku uu soo meelmariyay balse waxa taariikh mudan in baarlamaankii hore ee 2012kii in muddo-xileedkii uu la dhameystay madaxweynaha iminka jooga Xashiiq Maxamuud Teerimkiisii hore balse markii dib loo soo doortay ee sanadkii 2017kii doorashadii dhacday ee 2016kii dabayaqadeedii ayaa gudoomiye Jawaar loo doortay xilka gudoomiyaha golaha shacabka balse dawladda ayaa waxa la doortay ee 2017kii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse markay muddo ay wada shaqeynayeen khilaaf soo kala dhex galay awgiis xilki ayaa laga qaaday gudoomiyaha iminka geeriyooda professor Jawaari waxana bedelay mursal wixii xidhaas ka dambeeyay ma uusan qaban xil siyaasadeed waxa uuna ahaa dhanka la taliye iyo sidoo kale oday Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya laga weydiyo mar ay isku dayay in hadda teeramkii ugu dambeeyay inuu u tartamo xubin baarlamaan balse waa loo soo diiday oo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdirafta Gareen ayaa u diiday in uu baydhabo tago isla markaana uu xil gudoomiye ee ayna xil baarlamaan uu soo helo sidaasina waxay keentay inuu kaga haray baarlamaanka iminka jira ee tobanaad sidaas ayaana waxa uu professor Jawaari sanadii ugu dambeeyay ahaa oday Soomaaliyeed oo inta badan wax laga weydiin jiray arrimaha dastuurka afka Soomaaliga taariikh Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu ahaa abqari dhanka suugaanta iyo sidoo kale luqadda afka Soomaaliga iyo sharciiga aad u yaqaana maadaama isagu uu bartay sharciiga professor Jawaari waxa uu aad aqoon u lahaa sharciiga qaybaha kala duwan hadii ahaan la sharciiga madaniga iyo kan diiniga sidoo kale professor Jawaari waxa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin howlkar ah oo marka la eego siyaasiyiinta yaqaana ay aad u amaaneen haddaba NTC ayaa gashay maanta ayuuna ku geeriyooday Muqdisho muddo ayuu ku xanuunsanaa Muqdisho balse maanta oo jimco ah ayuu waxa u hoyday gurigiisii rasmiga ahaa intaas ayaan jana kusoo gabagabeeyo taariikhda kooban ee Allaah uu naxariistay professor Jawaari sidoo kale waxaan raadin doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada siyaasiyiintii iyo sidoo kale ehelkiisii aqoonta durugsan u lahaa ee la soo shaqeeyay professor Jawaari waan wax ka weydiin doonaa taariikhda intaan aan ka shaqnay in ka durugsan hadii ay ka yaqaanay ama shakhsiyan dadkii ee la soo shaqeeyay inna lillaahi wa inna raajicuun.